انقلابك ميليتري يا انقلابك الشرعي وحن كشرعي وين قرأت رأينا حير كي أنا أنصحني وبوق بدل كتاعي هاي إنه ما أنت تشلو فردي مانتا قلها قرت دا سومالي لان وفشر قدومينا ايه قدوميها قلها سي سلبان محمود آدن ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay ka doodeen isla markaana wax iska weydiyeen xeerka muranka badan ka dhaxdhaliyay mudanayaasha golaha wakiilada ee xeer number 14 ee furista ururada siyaasadda Soomaaliland sidoo kale mudanayaasha golaha guurtidu waxa ay ka doodeen xaaladda amniga ee dalka iyo sidoo kale muqaadaraadka kala duwan oo ay sheegeen oo dalka ku soo badanayo ee xilaha qodobkiisa afraadka dalka hadlo ee arrimaha gudaha sida rageli baa halka joogo ka warabi doona لكن أنك يقولي بأن تشوقي إن شاء الله يقولينا وناك بكل ما نسا كل فصح وانصوب الله الوسيل كان ما قدوه تشوقا ونقن دورنا ويرسل في عمل الله هذي وكوي قروش أنت كنت بينا قروش ديار ويهينينا بحيان بيهي كوي أنت لوبيس دينا إنا السمران ودلقات بدلنا السوسمي arintaas halkaasay maraysay inqilaabka military iyo inqilaabka sharciga waxa xun ka sharciga inagu golihii nabadgelyadana waynu nahay golaha sharci dejinteedna waynu garan karaynaa xeerkii aynu ansixinay oo buuq badan ka taagan yahay inuu maanta jiro arintaan waxaan jecelahay inaan ku dhiirano inkastoo imika maxkamada iyo meelaha uu galay oo aanan ka hor dhacin laakiin haddana waxa weeye golayaasha markay isqabtaan inay sifo sharciga waafaqsan ama 77 ama 78 ama 88 qodobada dastuurka ee waajibaadkeena shaqo kale sheegaya inaynaan dhaafin taana intaasaan kaga baxay waxaa filayaa arrimaha guduhu markaynu ku hadlayno inay ka ballaaran tahay intan inoo qoran waayo tahriib iyo mukhaadaraad ma ku soo qaadnay hadalkeeda iyo ilaalinta xuduudaha waa muhiim in la ilaaliyo xuduudaha iyo tahriibiyaasha iyo mukhaadaraadka waynu ognahay mukhaadaraadka dhibtii lagu hayo waynu ognahay tahriibku wixii lagu hayo maanta waxaan noolan lahaa markaynu ka hadlayno xaaladda xuduudaha iyo ilaalinteeda dee waxaanu lahaa dal yaro cudur aan wali la aqoonsan oo ma wada gaari karo xuduudaheena laakiin waxaa muhiim ah intaynu gaari karno inaanu ilaalino dhibta mukhaadaraadku inagu hayso waxaa ka mid ah in xuduudkii xuduudaheenni labada qaybood qaybta shisheynta lasoo dhigo khamriyada iyo balaayadii in baabuurteennina xagga suga istaagto dabeetana saa lagu soo guro waxaa muhiim ah inaan markaa aada uga taxadiroon dood intaynu ilaalin karo u diro ciidankeenna amniga waxaa kaloo jirta oo iyadana tahriibkii imika ka khatar badanba waynu ognahay shaarirkeena dhibaata ka taagan buldaan boosaaso dagaal baa ka dhacay way soo gaaneen beriga sanaan qaxootigiisa waxay u baahan yihiin dadkaasi dad iyaguna qaxootiyo soo barakaca daryeelkooda iyo intay u yimaadeen intay halkaa lagu soo dhaweeyo waa ummad islaama iyagana waxaynu ugu baaqi lahayn in dagaalka meeshaa ka socdo wada hadal lagu bedelo tan kale hay-adaha nabadgelyada ee gudaha waxay u baahan yihiin capacitygooda awooddooda lagu xoojiyo example sida ogtihiin gobolka sool waxyaalaha kala dhici jiray markii la baadhayay arrimaha dadkii eedaysanayaashaa iyo wixii dhammaantood waxaa la keenay Hargeysa ama gobolka magaalada madaxda taasoo ay ahayd in hay-aduhu halkooda ay ku baadhaan oo maamuldaadejinta maaratay wasaaradda arrimaha guduhu hay-adaha maaratay amniga ay daadejiso oo halkooda gobol kasta maamulka daadejiyo ay ku baadho arrintaasi ma dhicin waxa la aliyay wixii dad ahaa ee shaqsanaa halka la keenay saldhigyada ayay buuxisay runtii waa la kulanay hay-adaha nabadgelyada DCID-da tahay arrintaa aad ayay culays ugu keentay halkan dadkii markii qofkii dembi lagu waayo in dib haddana loo transport gareeyo oo la celiyo wixii laga shakiyo meelahooda lagu baadho dadkiina aad baa dhibaato uga soo gaadhay kadaba imaatinkooda dadkaasoo fara badnaa yacnaha ma taqaanaa dhibaato badan baa lagala kulmay hadday baartaanka halka culayskooda halkan lasoo saaray kharashkoodii dadkii xaggaa ka imanayay marka taana waxaan soo jeedinayaa wasaaraddu inay dhaadhiciso oo gobollada wada helaan
ibraahim shokar cbtv hargeysa.